maanta way tahay bishii 12 bishii koobaad 2023 dowlad goboleedka Jubbaland oo kamida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka jawaabtay باقي مدحوينها جمهورية الصوماليات مدن حسن شيخ محمود لسكوا فقاي دجالك إن لقاضو سوى ذا شرعة إن دجالك الصومالي أردن لوجو قاضو كوحها خوارجتا ومدن الصوماليات دماثة الجرسي وحي قاضي دولة Jubbaland دجال قرشيسن oo laga baaraan dagay magaalada Kismayo ee ka qaaday waxay markii muxuu ahaay saaka alasay markii muxuu ahaay hirta hore ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland deegaanka Janaan Cabdalle oo ah xaruntii ugu weyneed ee khawaarijtu ay ku qaadi jireen cashuuraha ee ka soo gali jirtay lacag lagu qiyaaso ilaa $500,000 meesha Soomaaliya istaraatiijiya oo aad iyo aad maaragtay ay ugu xisaabtami jireen ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku guuleysteen si dhaqsaab ah in ay u gaadhaan yoolkoodii oo ah Janaan Cabdalle meesha soo ah meel istaraatiijiya waxa weeye ciidamada Jubbaland bixitaankoodii ay saaka ka baxeen magaalada Kismaayo inta ayna soo gaadhin Janaan Cabdalle ayay kooxihii khawaarijtu iskaga sii baxeen xaruntoodii ay joogeen ee Janaan Cabdalle sababta uu sii baxayna waxay ahayd cabsida ay ka qabaan ciidamada Jubbaland oo ay yaqaanaan iyo ciidamada ku soo socda miisaankooda iyo tababarkooda iyo say u habaysan yihiin iyo say dagaalkooda u yaqaanaan markay ogaadeen inay ku soo baxeen oo ku soo dhaqaaqeen ayay maarta ka sii baxeen ciidamada waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan محاهد ديجان كشنان عبد الله يجوا فريسنا ضادي يجوا حوادي ودنا محاهد هبايستي أي عاوة كسوعي إلهي مهديس أي تأكل قارن إتأكد دجال كا أي قادة دولة Jubbaland ما أنت بلوجا ودجال وشيء بدن أو ميرة بدن أي محاهد قوة جهان oo ay dagaalkan uu yahay ki koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda qaaday iyadoo horey buu si jireen dagaalo fara badan oo sida maarta jiido hore ciidanka jooga sangooni ay mar walba muxuu ahaay maalin walba dagaalka ay gali jireen iyaguna laga yaabay in hor u si dhaqaaqaan dagaalkan ay dowladda Jubbaland qaaday waa dagaal qorsheysan oo wajiye badan oo kala gadisan leh oo qorsheysan oo insha Allah taala aan rajaynayno inuu sidii loogu talagalay oo u dhaco sida uu maanta ba u dhacay Allah mahad iska leh guushaasna waxa soo hooyay geesiyaasha iyo haliyada libaaxyada bahalada ah ee muxuu ahaay ciidamada Jubbaland ee kala duwan iyo ciidanka muxuu ahaay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ciidamada danab iyo ciidanka militariga. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.